daawadayaasha sharafta badan ee ku xiran YouTube-keega waxaad ku soo dhawaataan qaybta saddexaad ee sheekadii kun habeen iyo habeen. Qaybtan saddexaad waxay ku saabsan tahay sheekadii dameerka iyo dibiga iyo ninkii beeraleyga ahaa. Wasiirka wuxuu gabadhiisa ku yiri ogow gabadhaydiyay inuu jiray nin beeraley xoolo dhaqato ahaan jiray, wuxuuna lahaa xaas iyo caruur. Ninkaas Alle wuxuu ugu deeqay aqoonta luqadaha xayawaanka iyo shimbiraha, laakiinse haddii uu ku xog waramo amaba uu ka sheekeeyo uu dhimanayo. Ninkaas beeraleyga wuxuu lahaa dameer iyo dibi. Dameerkaas shaqadiisu waxay ahayd in ninka uu raaco meeshuu doonana uu ku aado, halka dibigana shaqadiisa ay ahayd subaxdii ilaa galabtii in beer lagu falo. Maalintii dambe dibigii ayaa u yimid dameerkii isagoo iska fadhiya oo cawskana iska cunaya. Bi ay agyaalaan wuxuuna ku yiri, way kuu dhacatay adiga, aniga waan daalay oo tacbaan ayaan ahay sidii beerlaygu falaayay, laakiin adiga halkan ayaad cawskaaga iska ruugaysaa, shaqo badanna ma qabatid. Markaas ayaa dameerkii wuxuu yiri, talo aniga ayaa kuu hayay, berri marka lagu yimaado oo xirriga iyo tiirka yaambada beerta lagu falaayo lagugu xiro, iska fariiso, hana istaagin xitaa hadday ku garaacaan. Haddii aad kacdana mar kale fariiso. Marka aad dareento tabardari, waxay kuu keenayaan bal iyo caws si aad xoog u yeelato. Ee ha cunin cuntada iyo cabista jooji ilaa laba maalin, sidaas ayaadna shaqada badan kaga nasan kartaa. Ninkii beeraleyga ahaa sheekadoodii ayuu maqlay wuuna la yaabay. Subaxii ku xigtay markii la gaaray ayuu dibigii diiday inuu kaco, si kasta oo loo garaacay oo lasugu dayay waa uu diiday. Markaas ayuu ninkii beeraleyga ahaa yiri, dameerka ha labado oo beerta ha lagu falo. Markaas dameerkii ayaa labaday oo maalintii oo dhan beerta lagu falay. Galabkii markii dameerkii moorada uu ku soo laabtay, waxa uu u mahad celiyay dibigii abaalka uu u sameeyey iyo taladii uu siiyey, laakiin dameerkii uma uusan jawaabin, isagoo si xun u shallaynaya in tallaabadaas isaga uu siiyey ama taladaas dibiga inuu isaga siiyey. Maalintii labaad ninkii beeraleyga ahaa wuxuu u yimid dameerkii isagoo dibigii faraha ka qaaday, mar labaad ayaana beertii lagu soo falay. Galabtii isagoo tacbaan ah markuu ku soo laabtay xeradii, waxaa mar kale haddana mahad celiyay dibigii, laakiin dameerkii markaan wuxuu yiri, dibiga aniga waan kuu naxariistay, waayo waxaan maanta maqlaayay ninka beeraleyga oo shaqaalihiisi ku leh, haddii berri dibigan uu kici waayo waxaad u geysaan kabaanlaha si uu u qalo, wax faa'iidaha nooma sameynaaye, ee berri kabaanka lagu wadaa. Dibigii waa la cabsiiyey. Markuu dibigii hadalkaas maqlay ayuu haddana dameerkii u mahad celiyey, wuxuuna dhahay, berri waan hol bilaabi doonaa. Ninkii beeraleyga ahaa ayaa sheekadaas haddana uu maqlay. Subixii markii la gaaray, dibigii wuxuu bilaabay inuu wax badan cuno isagoo shaqo isku diyaarinaya. Subixii markii la gaaray ninkii beeraleyga ahaa ayaa arkay dibigii oo fagfag muujinaya, sidoo kalena raba inuu shaqada aado. Qosol ayuu la dhacay. Naagtiisa oo meesha ka dhoweyd ayaa waxay tiri, maxaad ku qosashay? Markaas ayuu wuxuu yiri, haddii aan kuu sheego waan dhimanayaa. Waxay tiri, ii sheeg xitaa haddii aad dhimanayso. Markay ku adkaysay ayuu ninkii dadkii isugu wacay isagoo dardaarmaya. Dadkii ayaana isku dayay in naagta ay la hadlaan oo ay celiyaan, laakiin waa ay ka diiday. Waxayna tiri, waan ogahay anigu igu qoslaayay, ee ha sheego waxa uu ku qoslaayay hadoorow hadhintee. Ninka beeraleyga ah aad ayuu u jeclaa naagtiisa, wuxuuna go'aansaday inuu u sheego sheekada. Wuxuu aaday gurigiisa si uu laba rakaac oo sunaa usoo tukado. Isagoo guriga ku dhex jira ayuu wuxuu maqlay eyga gurigii u joogay oo diiqa la hadlaya, wuxuuna ku yiri, diiqo adiga halkan ayaad konton dooro isaga dhex fadhisaa, saaxiibkeenana wuu dhiman rabaa. Markaas ayaa diiqii wuxuu yiri, wallaahi saaxiibkeena haddii uu aqli leeyahay naagta uu iska edbin lahaa, aniga kontonkaas dooro ayaa ii joogta, middaan hadday iga xanaaqdo intaan edbiyo ayaan kuwa kale dhexda ka gelayaa. Waxaase fiicnaan lahayd in saaxiibkeena naagtiisa uu edbiyo ilaa ay ka toobad keenayso. Ninkii beeraleyga ahaa hadalkii ayuu maqlay haddana, kadib ayuu soo baxay, wuxuuna u yeeray naagtiisa, wuxuuna ku yiri, qolka soo gal, gooni ayaan kuugu sheegayaa. Markay qolkii soo gashay ayuu si daran u garaacay, ilaa ay ka qayliso, waan toobad keenaa.
halkaas ay naagtii hadalkii ugu noqotay dadkiina ay ku farxeen maadaama ay nolosh ninkeeda badbaadsay markaas ayuu wasiirkii gabadhii ku yiri adigana sidii dameerkii oo kale inay kugu dhacdo ayaan ka baqayaa intaad isleedahay dad kale badbaadi naftaada halis gelin markii shahrazaad maqashay sheekadaasi ayay waxay tiri wixii dhacay ha dhacaane ee boqorkana lay guuriyo sidii ay gabadhii boqorkii ku guursatay waxayna gabadhii shahrazaad ahayd la sii dardaarantay walaasheeda ka yar ee dunyazaad iyadoo ku tiri markii boqorka la ii geeyo waxaan ka codsanayaa habeenkaasi marka uu dantiisa iga bogto inaad habeenkaasi u hel ii noqoto haddii uu ogolaadana waxaad igu dhahdaa abbaayo maad noo sheegtid sheeko cajiib ah oo ka mid a sheekooyinkaagii hallaasiga ahaa maadaama aad berri naga tegaysid ama lagu dilaayo aniga inshaa allah sheeko aan boqorka kaga takhallusaayo ayaan bilaabayaa kadibna gabadhii sidii ayaa lagu gelbiyey markii boqorkii loo geeyey ayay gabadhii shahrazaad ahayd ooysay markaas ayaa boqor shahriyaar wuxuu ku yiri maxaad la ooynaysaa waxay tiri waxaa jirta gabar walaasheedii ah oo iga yar waxaan rabaa inaan sagootiyo ee ii ogolo markaas ayuu u ogolaaday kadib markii dunyazaad imaaday ayay hab siisay iyadoo sagootinaysa markaas ayay dunyazaad tiri abbaayo maad noo sheegtid sheekooyinkaaga halaasiga ahaa mid ka mid ah markaas ayay shahrazaad tiri waan ka sheekeynayaa haddii boqorka noo ogolaado markuu boqorka shahriyaar hadalkaasi maqlay ayuu yiri bal sheeg aan maqalne sheekooyin ka mid ah sheekooyinkaaga halaasiga ah habeenkii koowaad sheekadii taajirkii iyo ifriidkii way socotaa weli haddii aad la dhacday sheekadan fadlan subscribe saar channel-ka like dheh sheer garay la wadaag asxaabtaada halkaas aynu ku egtahay qaybta saddexaad ee sheekada kun habeen iyo habeen iskuna diyaariya qaybta afraad iyo habeenka xiga insha allah.